ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa magacaabay guddi farsamo oo ka kooban xafiiska ra'iisul wasaaraha xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka banaadir guddigan farsamo ayaa u gogol xaari doona shirka ay isugu imanayso Soomaaliya kaas oo lagu dhameystirayo wadahadalladii arrimaha doorashooyinka ee ka dhexeeya dowladda federaalka dowladaha xubnaha ka iyo sidoo kale gobolka banaadir xubnaha guddiga ra'iisul wasaaruhu magacaabayna waxay kala yihiin xildhibaan saalax axmed jaamac wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xildhibaan cabdillaahi abuukar xaaji wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya maxamed cabdillaahi dhabanacad wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka puntland cabdillaahi cali xirse timacade wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka puntland xirse jaamac geni wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka jubbaland mursal maxamed khaliif wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka jubbaland cabdi maxamed jaamac wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka galmudug aadan cismaan xuseen wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowlad goboleedka galmudug axmed madoobe nuunow wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka koonfur galbeed maxamed abuukar cabdi wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka koonfur galbeed maxamed cabdillaahi caadle wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka hirshabeelle caasha khaliif maxamed wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda hirshabeelle basma caamir ah wasiirka xigeenka arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka banaadir xiire axmed rooble xogayaha gobolka banaadir ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa guddidan u rajeeyay in ay gutaan waajibka loo igmaday xariirka saar telefishinka star